إبراهيم حسن علي قدومه قبل كهود أقع بسنة حكومة دسمالي لان وقيبا كميدة وربعين تقول هذا قدار جيسا أي دبول كاكا قادي نسكع زلي حلكي قدومي نمو قبل كهود إساقونا كسب بي عليس هايستحيلي غان ديغان كأو كسو جيدو إسامار كان حكومة دوها بيراتي آني وحبكا قبان شقينا نبدا حمنا ناد بانوتي مهد علنايا أحنا مهد علنايا قبل كهود يبل شدق بقان bulsho aad u sharaf badan oo runtii aad u qiimo badan waligaa aanay ilaawin runtii ay la soo shaqeeyeen waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada gobolka Saraaro aan barasaab ka soo ahaa intii madaxweyne Siilan iyo xilka hayay runtii aad ila soo shaqeeyay runtii waxaan runtii maanta doonayaa inaan ku dhawaaqo inaan iska casilayo xilkii gudoomiyaha gobolka Hawd iyadoo ay jiraan culays igaga imanaya deegaanka aan ka soo jeedo iyo ka aan gudoomiya u ahay labadaba cabasho far badan oo ay ka tirsanayaan aanan isku dayay inaan wax ka xalilo in far badan aan isku dayay inaan wax ka xalilo oo wax ka sii dara mooyaane wax xalaho ka soo kordhaya aanay jirinin ayaa waxaan runtii goostay iyadoo weliba ay weliba ku sii xeeran yihiin duruufo maamul oo cakiran oo waddanku hadda ku jiraana ay runtii ku sii jiraan waxaan goostay iyadoo aan muddo dheer oo 3 sanadood iyo bad ku siman aan ka fikirayay inaan iscasilo waxaan hadana in badan aan xeerinay waan tixgelinayay madaxweynaha xilka ii magacaabay oo sharaf iga mudan runtii oo nin daacad ah oo nin soo shaqeeya oo nin wax qabada laakiin waxaad moodaa duruufo kale oo isaga laftiisa iyo maamulkiisa ku xeeran oo iyana dhanka kale u shaqeynayaad moodaa inay igu sii kaliftay inaan marka aanan xilkiisi ahayn maadaama uu isaguna aanu maanta sharaxnayn waqtigii muddo xileedkiisana uu dhammaaday maalinta doorashadu dhacaysay uu saxeexay hawsha ay ka dhammaatay waxaan goostay tixgelintii aan madaxweynaha tixgelinayay de waqtigeedii inay dhammaatay oo hadda aan dadweynaha iyo bulshada gobolka aan gudoomiyaha ka ahay iyo gobolka aan ka soo jeedo inaan tixgeliyo culayska ay igu hayaana runtii aanan xamili karay intaa in ka badan marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa mar kale madaxweynaha oo shaqadii wanaagsaneed ee nadiifta ahayd ee daacadnimada lahayd oo dalka ugu shaqeynayay runtii aan intaaba ku tixgelinaynay runtii dadkii kale ee nadiifta ahaa ee xukuumadda aanu ku wada jiray aan soo wada shaqeynayna runtii aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa bulshada iyo dadweynaha gobolka Hawd kuwa degan iyo kuwa ka soo jeedaba ama Hargeysaha joogaan ama dabadaha joogaan sida ila shaqeeyeen sidii sharafta lahayd ee iyaga oo wax badan tirsanaya markii gudoomiyaha layga dhigay aanay ay ii soo dhaweeyeen aniguna runtii si hagar la'aana baan ugu shaqeeyay oo daacadnimo ku jirto waxaan rajaynayaa intaan sii noolahayna siyaasadda ku sii jirana in wada shaqaynteedii halkii ay ka sii socon doonto aad iyo aad baan idin salaamayaa mustaqbalkayga siyaasadeed iyo duruufaha kale ee ku xeeran iscasilaadeeda mar kale aan ka hadli doonaa maanta dib baan u dhigayaa in warkaygu waa iscasilaadaasun waxaan wariyaasha ka raali gelinayaa maanta inaanan ku talagelinaan wax kaleoo intaa dhaafsisan ka hadlo waxaanu guud ahaan ka gaabsaday in warbaahintu weydiiyaan su'aalo dhaafsisan inta uu saaka u soo bandhigay وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جاسو مالي كيبل مقارد دار جيسا.